kulankan ayaa ahaa mid hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku ay ku soo bandhigaysay qorshayaasha hay'adda ee saddexda sano ee soo socda. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliland, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. ay wada shaqaynta dhow wada leeyihiin hay'adda barakacayaasha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa faahfaahiyay qorshaha hay'adda ee saddexda sano ee soo socda. Waxaan doonaynaa 2019 inaanu dhowaan hay'ado u wada yeedhno oo aanu ka joojinno wixii lacag la bixinayo ee nooca loo bixinayo. Si wanaag wasaaradda qorsheyntuna way fadhidaa. Way jiraan hay'ado waaweyn oo barakacayaasha ku dhex jira oo la shaqeeya, laakiin annaga la shaqayntayada ka warwaray. Waan filayaa maanta halkan inaan joogin. Waxaanu kuwa u gudbin doonaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo cidda ay khusayso. Dadka barakacayaasha ah xubno ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin hay'adda barakacayaasha oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay hay'adda kula shaqayn doonaan qorshahan saddexda sano socon doona. Inay diyaarisay qorshihii lagula shaqayn lahaa ee sanadka soo socda haddii ilaahay nidaayo 2019 ilaa 2022, inay diyaariyeen qorshihii lagula shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa. Hay'aduhuna runtii sida ay wasiirada iyo Cabdikariin iyo sheegeen, waxaanu jecel lahay inaanu kula shaqeyno qorshaha ay dowladdu dhigtay. And I cannot thank the government enough on behalf of UNHCR for its continued commitment. The strategy process has been long, it has been intense, but we're very happy to have this document in hand. This document truly is a template for all organizations, for all donor agencies, and for all ministries to respond to the critical needs of refugees, IDPs, internally displaced persons, and persons caught up in mixed migration flows. anigoo ku hadlaya maanta magaca hay'adaha wadaniga ah ee aan hay'adda aan matelayo ee Kandhala ay ka mid tahay, runtii waxay qayb lixaadle ka qaataan sidii dadka aafadu saamaysa ee Soomaaliland ku sugan ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxay hay'adaha wadaniga ahay marka u horeysaba waa halka ay ka helaan hay'adaha internationalka ahi xogta ugu badan marka laga yimaado xukuumadda Soomaaliland. Gabagabadiina agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Abdeeq iyo weliba deegaanka Dr. Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwax, beeraha Axmed Muumin Seed iyo weliba dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos oo hadalka iska daba qaatay waxay si isku mida uga hadleen sida loogu baanaa qorshahan. Marka ugu horreysa waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha hay-adda iyo madaxda hay-adda iyo hay-adaha kale soo shaqeeyey barnaamijkan ay ku soo bandhigayaan istaraatiijiyadooda ay hay-addani ku shaqeynayso saddexda sannadood ee soo socota. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliland ama dal kasta keliya maaha in dadka ladan ama dadka degan ama dadka horumarka ku jira ama dadka bacmishta ku jira ay dalka horumarkiisa ama deganaanshihiisa qayb ka yihiin. Waxaa muhiim ah ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah. Marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacayaasha ah iyo dadka qaxootiga ah, sidaynu ognahay wadamo kale haddii aan laga qaban dhibaatooyinka ay keenaan dadka barakacayaashii, waxa ay khatar geliyaan oo ay wax u dhimaan deganaanshaha, horumarka, sidoo kale iyaga naftigooda ayaa khatar gasha ama ha noqoto xag cunto iyo waxay ku nooladaan ama shelter ha noqoto ama basic human rights ha noqoto. Anuga wasaaradda beeraha runtii hay'addan barakacayaasha qaxootiga meelo badan baan ka wada soo iska soo galnaa saaxiibka Cabdikariim Axmed Maxamed,
runtii wax badan baan ka wada shaqeyn doonaa oo guddiga wasiirada aan aan iska soo gareyna wasaarad walbana way wasaaraduna way soo wada galan wada shaqeyn dhow baan u leenahay waxaan si aad iyo aad u taageerinayaa oo ku adkeynayaa bulshada reer Soomaaliland horumar gaarmaynaa dalkeena ilaa aan dalkeena wax kala soo baxno Khalid Mahad Aleeli RTN TV Hargeysa